munaasibadda lagu shaacinayo furitaanka duulimaadada cusub ee markii ugu horeysay ay Soomaaliland ka bilowday Fly Dubai ayaa si fiican loogu soo dhaweeyay gagada diyaaradaha ee Eagle International Airport ee magaalada Hargeysa, taasoo markii ay si rasmi ah u soo cagadhaytay gagada diyaaradaha ee Eagle ay si diiran halkaasii ugu soo dhaweeyeen madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ahna ku simay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici, way weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland. Waxaana diyaaradaasi la socod maamulaha guud ee Fly Dubai oo fadhigiisu yahay magaalada Dubai. Markii si diirran loo soo dhaweeyay madaxdaasi, waxaa munaasabad ballaaran loogu qabtay garoonka diyaaradaha ee Eagle International Airport ee magaalada Hargeysa gudihiisa, taasoo munaasabadaasi loogu dabaaldegayay furitaankooda ay diyaaradoodu ka duuli doonaan garoomada Soomaaliland. Xafladdaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha guud ee Fly Dubai, kaasoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Soomaaliland ay ka bilaabaan duulimaadadii ugu horreeyay, isla markaana waxa uu si diiran u soo dhaweeyay shaqadaasi cusub ee diyaaradoodu ay bilaabeen. Marayaha guud waxa uu tilmaamay may in garoomada diyaaradaha ee Soomaaliland ay yihiin qaar u qalma in diyaaradaha caalamiga ay imaadaan, maadaama ay buuxisay buuri shuruudihii looga baahnaa garoomada caalamiga ee diyaaradaha. Waxaanu farta ku fiiqay shuruudahaasi dhinaca amniga, waxaanu hambalyo u diray shacabka Soomaaliland iyo waliba dowladooda. At the highest level of safety and security and standard of airports, I want to congratulate the people of Somaliland for a progressive and hard working government, especially in the civil aviation which we were exposed to. They did a wonderful job. Marwa Anadan Ismaaciil ayaa iyaduna si qoto dheer uga warantay sooyaalka taariikheed ee Soomaaliland iyo waliba maraaxilkii kala duwanaan ee loo soo maray horumarka ay Soomaaliland maanta samaysay. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland oo halkaasii ka hadlay, ayaa isna dhankiisa soo dhaweeyay in markii ugu horreysay Fly Dubai ay si rasmi ah Soomaaliland uga bilowday duulimaadada diyaaradaha, waxaanu sheegay inay ku qanacsan yihiin. And it's great pressure for us as a nation and as a country and to welcome Fly Dubai aircraft, its first flight and its inauguration ceremony here today to Eagle International Airport. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland, waxa uu xusuusiyay madaxdaasi diyaaradaha ee Fly Dubai in Soomaaliland ay tahay qaran madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya intiisa kale, isla markaana ay dowlad ahaan soo dhaweynayaan markasta shaqada fiican ay ka bilaabeen garoomada diyaaradaha ee Soomaaliland. Waxaanu sharaaxaad ka bixiyay sida wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland ay geed gaaban iyo geed dheerba ay ugu kortay sidii garoomada diyaaradaha ee Soomaaliland ay noqon lahaayeen qaar caalamiyan. And it's our responsibility and our mandate as a Ministry of Civil Aviation to do that on behalf of this nation. Finally, we are very pleased and glad for your arrival to start our country, your business and your flights. Madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici oo isna halkaasii gabagabadii ka hadlay ayaa rajo fiican ka muujiyay Fly Dubai duulimaadada kala duwan ee ka bilowday Soomaaliland. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan halkan joogno dahfurkii ama bilowgii diyaaradda laga Fly Dubai oo diyaarad caalami ah inay maanta dalkeenii caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Eagle International Airport ka soo degtay ayna bilow wanaagsan u tahay inay ka bilowdo halkani falaydo wax badan ka tari doona runtii. Isku xirnaasheena ama soo celinteena xiriirkeenii qadiimiga ahaa ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo Imaaraadka, runtii waxay soo jiidaysaa ama ay noo abuureysaa fursado badan, ama inay dad badan oo ganacsi ah ama dad badan oo dalxiisayaal ah inay dalka yimaadaan. Adeegyada wanaagsani waxay soo jiidaan dadka maalgashan ee dalka dalxiisaya. Waxaa markaa la inooga baahanyahay guud ahaan haddaynu madaxweyne Soomaaliland nahay
inaan cid kasta oo maarta dalkani waxaynoo imaanaysaa aynu gacmo furan kusoo dhaweyno. waa markii ugu horreysay ee diyaarad caalamiya oo laga leeyahay dalka isutaga Imaaraadka Carabtu ay si rasmi ah u soo cagadhigato gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daayr Xasan iyo Cabdillaahi Cali Suudi, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.